waxa mas'uuliyadda gabay waa xukuumadii waa wasiirkii ganacsiga saga waxa ay in gudiga joogtada ay shugudoonka wasiirka u yaraan haday dhici wado inuu goorigu soo goor joojiyo oo mas'uuliyadda radiisa ay beach ba lagu sameeyo heerka ay ka baxayso maciishadu faraha laakiin waxa la yiraahdaa wasiirka ganacsiga waa meel waayo aragga waa mid aqoon u leh shaqada qayo wasiirku waa shaqaynayaa waa dadaalayaa waa mid waayo aragga shaqadiisiina waa ayaa xildhibaan barkha jaamac batuun iyo sidoo kale xildhibaan axmed yaasiin oo ka wada tirsan aqalka golaha wakiilada somaliland sidoo kalena ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ku matala xisbiga mucaaradka ah ee wadani oo maanta ka qayb qaadanaya ajendaha golahaasi oo ay ka doodayeen xildhibaanada golaha wakiilada ayaa waxaa halkaasi labada xildhibaan ku dhex martay dood adag ugu horreyn xildhibaan barkha jaamac batuun ayaa waxa uu ka hadlay miciishada kor u kacday isagoona xukuumadda somaliland iyo wasiirka ganacsigaba ku eedeeyay inay ku fashilmeen wax ka qabashada korukaca miciishada isagoona shirgudoonka golaha wakiilada ka codsaday in wasiirka ganacsiga lasoo gala joojiyay islamarkaana ay xilka qaadis ku sameeyaan mudanayaasha golaha wakiiladu goolaheennu goolo siyaasiya maahee waa goole matala shacabka waa goole bulsho wakiilacidda aynu ka nahay waa shacabka jamhuuriyadda somaliland oo dhan meel kastoo yimi deegaanada somaliland iyo goboladoodaba ka joogaan wixii aragtiyaha xukuumiga ah ama xisbiyada ah waxa ka miisaan badan aragtiyaha mushtabaq waxaan la wada socnaa intay bartaynan joogta xildhibaanada ah iyo somaliland shacabkeeduba waxaa la tolo tv-yada in laga daawanayay niman ganacsata ah oo kitaab gacanta ku saaraya siday shacabka u cunaqabateyn lahaayeen inagoo shacabkii ka wakeen waxay isku dhaarsanayaan inay maciishadda kiciyaan waxay isku dhaarsanayaan inay furunka shacabka ku qaaliyeeyaan waxay isku dhaarsanayaan jariimo iyo dembi ay ka gelayaan mujtamaca somaliland cidda u dhaaratay ee kitaabka u martana waa inaga saaka waxaan qabay ajandaha in lagaba horreysiiyo war nolosha bulshada maadaama wakiiladii shacabka aynu nahay maxaa taabanaya inaynu ku soo darno sharciyan waxaa mas-uuliyadda gabay waa xukuumaddii waa wasiirkii ganacsiga saaka waxa ahayd in gudiga joogtada ay shugudoonka wasiirka u yaraan hadday dhici wado inuu goorigu soo goora joojiyo oo mas-uuliyad darradiisa ay beach ban lagu sameeyo heerka ay ka baxayso maciishaddu faraha britainna waxaa xigaysaa in laysku dhaarsado in midiya suuqa laysku dhex geliyo waxaan qabaa guddoomiye xeer fodhin iyo xeer tualif iyo xeer sigistiin iyo xeer sabantiinkan meesha guuxeedu yaalla waxaa ka miisaan badan mujtamaca somalilan caasimadaa dhan ee biyoolayaasha iyo booyaduhu dhaaminaya caasimadaa dhan ee dadkeedii masaakiintaa la leeyahay inta kitaab ilaahay lasoo qaaday waar aynu cunaha ku qabanno oo aynu ku qaaliyeenno saaka kuwaas horta inay hadday xukuumaddu shaqaynayso inay jeelka ku jiraan baa ahayd bila isku soo qabtaan oo wasiirku uu arrintaa ka hawlgalo oo madaxweynuhu oo ugu sarreeya uu yidhahdo waxa laga doortay nolosha shacabka tama aqbalo golaheennu waxaan isleeyahay ajandayaasha bentaynu dib u dhigno nolosha shacabkeedu badbaadinno ciddii mas-uuliyadda lahayd ee gabtay guddoomiyasha guddoomaha britolay loogu yaaro dhinaca kale hadalka ka soo yeedhay xildhibaan barkha jaamac batuun waxaa si weyn u dhibsaday islamarkaana ka jawaabay xildhibaan axmed yaasiin oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolka awdal sidoo kalena ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee wadani waxa uu sheegay xildhibaanku islamarkaana uu ku dooday wasiirka wasaaradda ganacsigu uu shaqadiisii qabsaday islamarkaana uu yahay wasiir waaye araga oo muddo dheer kasoo shaqaynaya arrimaha ganacsiga isla markaana wasaaradda ganacsiga ee soomaaliland muddadii uu joogay uu guul weyn gaadhsiiyey sida uu ku dooday xildhibaan axmed yaasiin waynoognaa maciishadu ka qaaliyooday nolosheennii waxa weeyaan maanta way adag tahay bulshadeena si walaalkii qatar ayaan soo jeediyay mutadaqo laakiin waxaa leeyay walaalkii qatar wasiirka ganacsigu waa mid waaye araga waa mid aqoon u leh shaqada qayo isagoo intuu guryaha lagu hoos shirayo ee kamaradaha laysaga hoos qabanayo ee umadda loogu shirayo ee guryaho dhan tushuruudahayo oo ma gaari karo laakiin wixii soo baxa ee meelahaasi la arko umadaba loo shira markii horreysayna maa
warshadaynta waalka maanta shaqo ku sameynaysa inta isku qoro dhaqtiba wax weyn way heshiiyeen tusaale warshadaha faraashada soo saara la dhahayeen midda iyadoo labaad kala siinaysa ka dhigtay kurashkii ilin dadku ku nufiseen sii ka qaajimaren jiino oo meel kaxasuuni qaado waad sharacado tiguwe maa in maarata dowladdina waxa wax kasoo la soo saaro kombaniyada soo saara way la heshiiyeen taasina xukumada ayay u taalaa maaragtay usiibka u taalaa laakiin usiibku waa shaqaynaya waa dadaalaya waa run waaya araga shaqadiisiina waa ayaa Ibrahim Chokar, CBA TV, Hargeysa.